السلام عليكم داوديال كسر دواد برنامج كارون ورئيس كل يرانيو ودمي كحين كوباد حسبي قعد عبد الناصر محمد حسن بوني عبد الناصر كسر دواد بلشتي في برنامج كار. ما سنت ولا الوان دوه. إن كهورنتين ورئيس كي سؤالها جرين وحنشع لهاي بل عبد الناصر وكوما تذكرنا نقون تاريخ لسوكوبن. تهاي سؤال هذا ده سوكوبن قد جوابه. عبد الناصر محمد حسن بوني ومن ستينات كي شيء قبل كأوضل مقالة مدحدي سبورما. وأنا واحد برشلونة دوكسي قصرة دوكسي وصدق حكوا قاتم مدرسة الأقصى سكندري بورما دقيقة سكوبات كقاتي قاهرة يونيفرسيتي دقيقة سلابات وهذا شريعة اللونة كوديارين جامعة عمود مدرسة حسناء إصلاح هذانا سكولارشيب أي جامعة هرقيسة إسيسي وفسح هذا مركز لقصة نقدان كبلابي دونه وحنا هاي من دقنية نكون برباري مسك جامعة مقالة بورما وحن سياسة السوق على لما يكون سومالي لامرك وردا وجوه ريال أساسي حكم إذا حسبي أوضب جديد سيقولها دحى مركا لما يكون يتطبيق توكينا وحال يقول دور تقدم حاجات كوباد حسبي أعيد شرويني سويد دنبي مقالة هرقيسة إلى هاتن ونحل كاسي أنهيو marka si kooban hadaan soo koobo عبد الناصر ونكاسوي كهر عبد الناصر intuu siyaasadda soo galin qof nuucee doorkee kaga jiray bulshadu waxa talo taa horta anigu isa sheegi maayo waxa sheegi doona bulshada sheegi doonta bulshadana marxaatiga qofku doorka uu bulshada ku leeyahay uu dalka ku leeyahay marka taa bulshadana deynaya laakiinse waxaan anigu ahay qof Soomaaliland intii jirtayba intuu wax barasho ku maqnaa mooyaane aan dan kala yeelan meel kale u bixin inta badan dadku markay siyaasadda soo galayaan siyaabo kala duwan bay u soo galaan una doortaan xaaladda عبد الناصر tolo siyaasadda muxuu ku doortay muxuuna ku soo galaalay suran karaa tolo siyaasadda horta anagu qoyskan ka soo jeedo ayaa taariikh siyaasadeed leh marka aniga taasi aan baqaaday ayaan shakhsiyan anigu siyaasadda waan jeclaa weligiiba marka taas uma oran karaa way sababtay siyaasaduna wax kala maahan oo hogaamin iyo bulshada in qaybaheega kala duwan lagu hogaamiyo tubta toosan diinta islaamka iyo shacairteeda kor loo qaado marka siyaasi marka la leeyahay diinteena meel sare ayay gaarsiisay waana qof tabaqaya nolosha bulshadiisa iyo horumarkeega iyo adduunyadu siday u socoto qiimeyn kara sharxi kara ayaa siyaasad leeyahay marka anigu qof himiladiisu weligiiba jeclaa siyaasadana waxa tahay ku dambeeyay xigeenka koowaad ee xisbiga ucud ee siyaasadda aad bad u falaqeyn kartaa marka loo eego ka xisbi ahaan inta badan bulshada reer Soomaaliland ama bulshada inta badan siyaasadda faalaysa waxay tiraahdaa xisbiga ucud had iyo jeer wuxuu ka mid noqdaa kolba xukuumadda dhalata sababtu maxay tahay maadaama xubin ka tahay xisbiga ucud maalin dhawtana arrinta waan ka hadlay aad bad u mahadsan tahay xisbiga ucud waxa la aasaasay 2002 uradii la furay markii maxamed xaaji ibraahim cigaal intuu geeriyoonin markii axsaabta qaranka ay soo gudbayeen doorashooyinkii xukuumaddii udubay hirgelisayna waxa uu ka mid noqday nasiib u helay inuu xisbi qaran u soo gudbo 2012 markii urada siyaasiga la furay xukuumaddii madaxweyne Silaayana xisbigii dib buu haddana ugu guuleystay inuu xisbi qaran noqdo marka da'weynida xisbigu waxayna dhaxal siisay in qarannimada loo turo marka qarannimadu timaado wax loo dhigaa ma jirto taa ayaa xisbiyada kale saaxiibadayada layliga muddada kooban jiray ay iyagu han iyo hamuun siyaasadeed u qabaan inay kursiga dalka ugu sareeyo ku gaaraan laakiin annaga dalka noo muuqda dalka marka qarannimada loo garab istaagana shakhsi iyo xukuumad laba garab istaagay qarannimada ayaanu barbar istaagnaa marka sidaas uu bay dadku fikradooda isleeyihiin marka waa xisbi da'weynidana dhaxal siisay in mar walba danta qaranka laga hormariyo ta shakhsiga iyo ta xisbiga markaan isla hadalkaagi ku noqdo عبد الناصر waxaad ka sheekeynaysaa qarannimadu inay ka weyn tahay hanaan kasta wax lagu maareyn karo xal marka loo helayo horumarka bulshada haddana mucaaradku waa inta badan waxa loo baahan yahay in waxyaabaha qaar soo bandhigo marka loo eego dhaliisha xukuumadda xiliga jirtay dalka maamuli karta waxa la yiraahdaa Faysal iyo xubnihiisa xisbiga ucud kuma dabaalan karaan dhanka mucaaradka ma waxaad u malaynaysaa in dunta koodini ka awood badan tahay mise siyaasad gaar oo xisbiga dhanka Faysal iyo inaga xubnihiina ayaa jira la soran karaa
walaal horta xisbiga siyaasaddiisa waxa hogaamiyo hoggaanka sare xisbiga siyaasadda xisbiguna waa mid qoran ma aha mid qof jeebka ku sito ma aha mid afraad gaar ay jeebka ku sidato laakiin siyaasadda marka xisbigu waxa weeye in dalkan qarannimadiisa ta koobaad ay noqoto mar walba oo dalkan jiritaankiisa ayaa wax walba nagala weyn dalkan haduuna jirin xisbiga uma jiraysa ma jirto marka waxyaalaadka la soo bandhigayana laba siyaabood wax loo soo bandhigi karaa waa ta koobaad in loo soo bandhigo si publica oo waxaas ay noqoto waxaan dalka dhaawacaynin iyo inay noqoto wax cadowgu ka faa'iideysanayo si hoose aad ugu gudbiso xukuumadda jirta iyo cidda markaas ay khusayso marka anagu da'weynida xisbigana dhaxal siisay in qarannimada loo turo waxa la soo bandhigaya la sheegayana waa naqaanaa wadada loo maray gudoomiyaha xisbiga ucud hadal uu ka yiri jaamacadda Camuud dadka badankoodu siyaabo kala duwan bay u fasasheen marka loo eego hadalkaaga aad ku taageertay gudoomiyahaaga siyaasi han laba tahay siyaasadda meel fog doonay inuu ka gaaro saameyn intee leeg bay kugu yeelan kartaa ka shakhsi ahaan iyo ka siyaasi ahaan marka loo eego shakhsiyadaada walaal waxa ku sheegaya horta xaqa la garab istaagaa runtaana la garab istaagaa baadilka iyo ribada iyo beenta lama garab istaago hadalka Faysal Cali Waraabe yiri wuxuu ahaa reer Puntland waxay ka xun yihiin milyanka reer awdal ee duufaanta lagu caawiyay iyagoo dadkoogina reer awdal ay wax barayaan marka shacbiga reer awdal iyo shacbiga reer Garoowe ayuu Faysal isbarbar dhigay gobonnimadooda nooc ay kala tahay tii bay dad ujeedooyin gaar ah leh ay si kale u fasirteen haddana waa ku celinaynaa ama Faysal man garab istaagine waxaan garab istaagay xaqa uu Faysal ku hadlay iyo sida loo ribeeyay beenta ka hor imiday marka waxaan fiican runtana beentu ma gaadho maantana asalkayga waa taa la hayo waa kuwa dhawaan dadkii reer Somaliland sharafta lahaa dumarka lahaa Garoowe tagay sidii loogu soo laayay loo soo dhaawacay wixii uu sheegay daqaayiq ama muddo yar oo kooban bay ku soo ifbaxday marka waxa weeyaan bulshadu waa inay ka fogaataa waxaan jirin dadkeenuna maanta waxay ugu badan yihiin adigaaga hadday warsanaya waraysigeena si kaleer iyo cad yahay in la yiraahdo waxa weeye sidaas wax u jiri dadkeenu wax ma dhageystaan waxayse wax walba ka jecel yihiin waa la igu yirida Somaliland siyaasadeeda kulay indhayn badan baad ku haysaa maadaama siyaasi tahay dhaqaalahaan iyo taariimo dibadeed iyo waliba xaaladaha kala duwan ee maanta ay ku sugan tahay inay heerkee taagan tahay aad u malaynaysaa Cabdinaasir wallahi dalkeenu waa horta waa dal curdina waa dal soo ku dhawaad jiray 8 sano ayuu dal lahay qarannimadiisii la soo noqday maalinba meel bayna soo maraysay oo maanta halka ay marayso 7 sano ka hor may soo maray halkii daahir ka qaaday madaxweyne Rayaale maalin bayaduna waji gaar iyo sawir gaar ay lahayd halkii cigaal ka qaaday 2000 ahayd 1993 sawir gaar ay lahayd halkii 1999 Cabdiraxmaan uu ka qaaday waxa weeyna sawir gaar ay lahayd saas oo soconaysa horta laakiin maalin walba waxa kolba wixii jooga la qiimeeyaa dalkeenu maanta doorashooyinkii madaxweynaha afraad baa yimiday marka dhinaca doorashooyinka laga yiraahdo madaxweynihii saddexaad ee doorasho madaxweyne ku bedela waxa soo dhawaa taariikh iyo tadxiyad dadku ay sameeyeen nabadgelyada asal waa dadkeenu sida isku kalsoon yihiin ba asal waa madaxweynaha maanta joogay xukuumaddiisana run ahaantii waqti aad u kooban bay ay joogtaa annaguna mucaarad ahaan aan waqti siinay marka xaaladeena gudaha iyo dibadda waa mid wanaagsan laakiin waxa lama ilaawaan oo shacbiga banka ku hayaan ay tahay in dalkan cadow badan oo gudaha iyo dibadda uu leeyahay marka taasna waa in laga foojignaado qarannimada Soomaaliland la ilaashado nabadgelyada la ilaashado horumarka la ilaashado kursiga maalin bacid baa fadhida laakiin dalku hadduu inaga suulo ilaahay kama yeeleen cidi joogi mayso kamaanta madaxtinimo ka rabaana bari toole meel kursi iyo u fadhiista heli maayo marka dalka inaga dhaxeeya laakiin xukuumadaha iyo waqti waa ka siiraayo shalay la doortay iska tagay Rayaalo ka sii horeeyay tagay barina Muuse tagay marka waxa weey laakiin dalka joogay marka arinta ugu muhiimsan waxa weey in dalka la ilaashado gudaha iyo dibadda waxa ku qiimeyn kara siyaasadeenu inay maanta meel fiican ay marayso xukuumadda kulmiye oo garowdanka ka yahay Muuse Biix Cabdi gobolada qaar iyo dadka qaar si bay u dhalisay yihiin ka xukuumadahan qaabka uu maamulay gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay dadka saami qaybsiga siyaasadiisa dhaliirsan adna waxa tahay xubin ka mid ah xisbiga cudka suuqa ka soo jeeda gobolka Awdal si kula muuqata qaabka siyaasadda iyo saami qaybsigu ay gobolada qaar iyo gobolkan u dhalisay yahay horta marka ugu horeysa saami qaybsi iyo tabasho mid dhamaanayso horta ma dadkuna waxa weeyaan waa baahan mar walba wuxuun ba ka dhiman
إلهي بدتك كفية إلهي سبحانه وتعالى dadka wax deeqsin kara laakiin inta inaga dhaxaysan inagu maamulanayno cidda joogta mar walba waxa la gudboon inta ay haysan cadaalad ka samayso madaxweynaha maanta jooga iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta jooga waxa nasiib u yeesheen in Soomaaliland loo doorto waajibka iyaga saaran waxa weeyaan inay dalkan cadaalad ka sameeyaan oo inta kolba weelka inta ay hayaan iyagu inay cadaalad ka sameeyaan marka gobolkan awdal marka la yiraahdo barigii baaba horta cabashadu ku badan tahay laakiin marka gobolka awdal la yiraahdo waa mar kaste waa gobolka dalka hadii madaxweyne ka jiro madaxweyne ku-xigeenkuna gobolka awdal ka soo jiro intii horena madaxweyne ee Soomaaliland ka soo ahaa marka cabashada jirta waxaan filayaa inay la xiriirdo waxyaalaadka hoose laakiin marka arinta qaranka iyo kuraasta ugu sareysa ay noqoto ilaa la asaasay Soomaaliland lagu dhameystiray 93 Boorame cidda markaste isku xigta waa awdal iyo Soomaaliland beelaha kala ugu weey marka lama oran karo awdal saami qaybsi ba ka maqan laakiin maanta dadka inaga maqani waa bariga arinta inoogu muhiimsan waa inaynu bariga tabashadiisa dhameystirno waliba awdal ahaan waa inaynaan u muuqan maanta dadka bariga Soomaaliland waxa weey ahaa laakiin wax tabanay soo xireyntooda iyo soo dhaweyntooda dadka reer awdal waa inay noqdaan dad murtaax ku ah laakiin sayna loo arag dad ka xun sida iyaguba shalay toole Soomaaliland oo dhan madaxweyne noogu dooranaysa awdal ka soo jeeday maantana ninkii labaad ee wadanka oo awdal ka soo jeedo berina uu ka soo jeedi karo berina madaxweyne la noqon karo marka wixii tabashooyin waxaan aaminsanahay inay cidda la doortay iyo xisaabta u taalo in la dhameystiro laakiin qabaayil iyo suldaan meel ka hadlayo uma taalo hadalkaaga haddaan ku noqdo Cabdinaasir waxaad tiri gobolka awdal inta badan saami kama maqno marka loo eego siyaasadda muddo ku siman dhowr iyo 20 sano Soomaaliland ay jirto reer awdal madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne way soo noqdeen dhalinyarada qaar iyo dadka inta badan siyaasadda faalisa waxay leeyihiin ku-xigeenka ka sokow meeyay gobolku xilalkii kala duwanaaye kale ee xukuumadda iyo maamulka jira uu ku lahaa sida baarlamaanka garsoorka iyo laamaha kale dawladda ma u maleynaysaa kaliya inay ku kooban tahay saamigooda madaxweyne ku-xigeen mise tolowaabad ka soo horjeedayo wada dhaliishan tahay fikirka bulshadu qabto fikirka horta bulshadu qabto bulshadu ma aha intay meel soo fadhiisatay inay yiraahdaan awdalba wax ka maqan yihiin waa inay wax akhriyaan oo buug iyo qalinka qaataan laakiin marka waxa ugu horeysa ay tahay dalkan madaxweynaad ka soo ahayd intaanad madaxweyne ka noqon madaxweyne ku-xigeen baad ahayd systemku isbedelo dadku waxay ku bedelayaan cod baa wax lagu bedelayaa nidaamka aynu maanta qaadanay Soomaaliland waa cod in wax lagu bedelo cod in wax lagu bedelaa haday adiga ku saacidi weydo dad kala saacido dhibaato hawarka shalaad aduguba cod ku timid maanta odagii labaad ee wadanku waa gobolka awdal ayuu ka soo jeedaa soo dalka dhanna madaxweyne ku-xigeen oo ah tan ataabatay tiri baarlamaanka waxa lagu kala badnaaday laakiin xubnay ku leeyihiin reer awdal baarlamaan reer awdal ka maray yihiin oo meesha fadhiya ma jirto shirgudoonkii ninkii kooba labaad baa iyo reer awdal marka waxaan ku sheegayaa taliyaashii waxa weeyaan way joogaan marka waxaan u walaal jirta inay tahay cabasho kolba ninka siyaasiga dhacay ee siyaasaddu saacidi weyda oo ku awrkacsado dadka magaalada intuu yimaado uu yiraahdo waxba idinka maqan laakiin reer awdal tabasho way jirtaa laakiin tabashadu heerka ay la gaarsiinaya ma ah tabashada reer awdal waa tabasho aad iyo aad in wax waa aad u sahlan wax looga qabto laakiin maaha tabasho weyn oo Soomaaliland qarannimadeeda wax u dhimaysa tabashada maanta Soomaaliland wax u dhimi kartaay waa tabashada soolta la weey oo u baahan in Soomaaliland cadaalad laga sameeyo haddaan ku xasuusiyo waxa soo hadal qaatay baarlamaanka garsoorka waxyaalaha noocaas waqtigii cigaal iyo daahir yaala fadhiyeen baarlamaanka iyo garsoorkaba Soomaaliland cid kala fadhido waliba beelaha bariga fadhiyay waa intii la soo dabaalo inta la soo dabaalaana kolba cidda xukuumadda iyo midida daabkeega hays ayay walaal ku xiran tahay kuma xidhna bulshada iyo xisaabta kale kuma xidhna marka tabashada maanta awdal taalaana tabasho ma aha ay ka xun yihiin Soomaaliland kale ay waxeesho laakiin waa tabasho wax laga qaban karo Soomaaliland way yihiin shalayna madaxweyne ka ahaayeen maanta madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin system kasta oo jira heerku doonaba ha ahaado haddii fulinta tahay haddii sharci dejinta tahay haddii garsoorka tahayna way ka muuqdaan reer awdal marka anigu taa lama qabo dad kale kamaba muuqano iyo way kala duwan tahay waan joognaa waxba naga dhiman waa laba kala duwan marka tabasho way jirtaa laakiin waa lagu jiraa ergooyin baa gaari gobolka Sanaag loo baahan yahay in xal waarta ka gaaraan dhibaatada gobolka Sanaag taale maalin kasta ka dhacda ma u malaynaysaa dadka loo diray inay yihiin dadkii ku haboonaa xalka dhibaatada halka taale xal u heli lahaa ka xisbihaan iyo ka Cabdinaasir ahaan
walaal horta dee dhibaatadaasi maanta Somaliland oo dhan way damqaysaa dadka istiilayay waa inaan iyo abtigi waa inaan iyo abtigi waa inaan iyo habar wadaagi waxa dadka istiilaya dadka noocaas laakiin inaga maanta Somaliland waxa la inooga baahan yahay inaan dadka halka gaaray horta marka ugu horeysa inuu ku taageerno inaan duco ku taageerno dhibaatada halka taalaana waa dhibaato awdar taala waa dhibaato saaxil taala waa dhibaato maroodi jeex taala waa dhibaato waxa weeye tog dheer taala Somaliland meel ay arintaas kaga maqnaanayso iyo meel ay inagu sheegaysaa midna ma jirto marka waxaan u soo jeedinaa shacbiga reer Somaliland marka ugu horeysa inaan duco ku kaalmayno su'aashaada dadka maanta meesha tagay ma ku habboon yihiin dad ka qiimo badan oo maanta halka tagi lahay ma jirto dhaqankii baa tagay waxa tagay dawladii baa tagtay madaxweyne ku xigeenkii wasiirka dakhliga way tageen waxa tagay culimadii dalka وشيخ عبد الله شيخ علي الجوهري شيخ محمد عمر دريري شيخ محمود صوفي شيخ اسماعيل ديغي رجل la garanay ay tageen iya ka mudan maanta marka dadkaas oo dhan la oran karaa waxa weeyaan maanta sheekh Abdullah Sheekh Ali Jawharo goob joog u soo ahaa Soomaaliland halka laga bilaabay khilaafad badan ka soo qayb qaatay dalka qarannimadiisii taariikh ku leh oo ummadan inay wax noqoto ka soo shaqeeyay maanta isagoo da'da jooga waqtiga jooga inay cid ka hoos kacayso ma filayo mana filayo isaguna inuu insha Allah ta'ala iyaguna ay cadaalad darro iyo cid aan gar lahayn garsiin doonaan laakiin cidii ku habboonayd ba maanta meeshaasi tagtay haday culimo tahay iyo haday dhaqan tahay iyo haday xukuumaddiiba tahay waajibka in saaran waxa weeye inaan u ducayno ergadaasi waxa ay soo saaraan fulinteedu xukuumadda dul taala cid kale ma dul taalo cidda arintaasi marka go'aan laga gaaro fulinteedu xukuumadda dul taala annaguna il gaarana ku haynaa marka waxa ku sheegaya maanta cidda halka gaadhay ee tagtay waa cid kaga habboonayd walaal ma jirin markii laga yimaado dadka gaadhay ee kala duwan ee culimada iyo aqoonyahanka iyo siyaasadda iyo dadka nabadda ka shaqeeya marka laga yimaado bulshada reer Somaliland waxay isweydiinayaan madaxweynihii dalka maamulayay sababta uu aadi laayahay in halka dhibaatadu ka taagan tahay maxaad u malaynaysaa talo madaxweynuhu doorto madaxweyne qaranka loo doortay labadii meel ku marmaba madaxweynuhu inuu taga maaha dawladnimadu sheeganayna dawladnimaduna waxa way kala sareyn way oo madaxweynuhu isaga dalka ugu sareeya madaxweynuhu hadduu ugu horeeyo arintii ugu dambeyn lahaa oo ay wax qaloocdaan iyo loo noqonaya marjic loo noqonaya waakii marka madaxweynuhu inuu ugu dambeeyo waa sida saxda ah si markasta cid qanci weyda isaga ugu timaado laakiin hadduu maanta ugu horeeyo oo cid qanci weydo waa cid kale loo tagaya marka nidaamka dawladnimadu waxa weeye qofka kolba ugu sareeya ugu dambeeya si xalka markaasi loo gaaro marka maantana xukuumaddiisa madaxweyne ku xigeenka oday ka yahay ayaa gurmaday mashaayikhdi dalka gurmatay marka madaxweynuhu waxa weeye fikirka oranaya muxuu tagi waayay caaqil horta isagu maaha nabadoonna maaha dawladnimada iyo structure-keegu waxa weeye waa xukuumaddii amniga wasaaradda dakhliga ka mas'uula haday wakiil noqotana maanta ninkii ku xigay ayuu wakiishay isagoo il gaar ah ku hay hadii marka berri toolay noqoto inuu waxa weeye cid qanci weydana waan rajaynaynaa in arintaasi inta ku soo afmeeranto waa inuu noqdo odayga la isku soo noqonayo laakiin odaygii bahashaba lagu soo noqon lahaa haduu ugu horeeyo waxa weeyaan waa arin cid hadda loo cabanaya ma jirto marka madaxweynuhu inuu ergada darana wax xisbiha oo ku taaniyadeynayna annaga lafteedu gudoomiyaha xisbigeegu ku jira oo tagay marka ilaahay waxa ka rajaynaynaa inay khayr ku soo dhamaato ana loo baahanin madaxweynaha iyo cid kala toona Cabdinaasir waa siyaasi halkee bay tahay targetkiisa siyaasadeed wallahi de horta ilaahay baa garan targetkeega siyaasadeed adduunyadani waa iska kolba nooc bay taagan tahay maalinba waxbay joogtaa maanta gudoomiye ku xigeen heer qaran oo xisbiyan maanta aan kamid ahay lixda wadanka ugu sareysa xagga xisbiyada marka de wixii dambe ilaahay un baan khayr ka rajaynaynaa laakiin aniga mustaqbalkayga siyaasiga waxa weeye siyaasad aan dalkayga iyo adduunyadayda iyo akhradayda aan fasahaadinin ilaahayna iga joojiyo haday khayr ilahayn laakiin targetkayga koobaad wuxuu yahay inaan kolba meeshaan joogo ummadda iyo dalka iyo diinta aan wax taro marka wixii kale qaybana ilaahay baa og laakiin khayr baa ilaahay ka rajaynaya beelaha kamid ah Somaliland dhawaan shir bay qabsadeen waxbay soo saareen warmurtiyeed ay ku tilmaameen ka xisbihan seed u aragtaa saameyn nooceeyana inay yeelan kartaad malaynaysaa horta de qabaayil baa shiray qabaayilkuna xaq bay u leeyihiin inay danahooga ka shiraan xisbiyaduna inta badan qabaayilka uma jawaabaan dalkana waxa uu abuuran tabasho haday tahay iyo haday in wax la saxay tahay ba wax xisaabta qaranka marka anagu shirka waxaan arkaynaa shirar horey inay ka horeeyeen oo kii gob awdal ka dhacay kamid aha
kii kasii horeeyay gacan libaax wan uu ka horeeyay ku kaloo saaxil ka dhacay uu ka horeeyay kii gar adag uu ka horeeyay waxaasoo dhan waa shirarka qabaa'ilka marka shirkana kuwii buu la mid yahay marka anaga xisbi ahaan waxba Allah wuxuu nooga duwan yahay ma jirto wixii ay soo saareenna deynimo waxaan u arkaynay iyo beela dalka la jecel ka qaba marka wax ku jabana walaal ma jirto isla hadalkii jaamacadda Camuud baan jecelahay inaan ku noqdo dadka badankoodu waxay isleeyihiin Cabdinaasir halkuu ka keenay in jaamacaddu cid gaar ah yeelatay xisbina gacanta u gashay cadeymaha inta leeg ee dabagalka uu ku sameeyay oo warbaahinta u soo bandhigay halkee ayuu ka keenay dadka qaar isweydiinayaan tolow halkeed ka keentaa la soran kara Cabdinaasir wallahi horta ma jeclayn inaan meeshaasi dib ugu laabto su'aalahaasi meeshaasi laakiin waa ku sheegayaa anagu xisbi ahaan go'aan baan qaadanay anaga si shakhsiya meeshan warqaday soo qoreen leegagama ergin laakiin si waxa weeyii jaamacadan wax badan ba ku duugan marka anagu waxa rabnaa inaan maalinteeda la sugno kama hor dhacay inagoo gabagabadii guntii soo gaarnay barnaamijkeena gaarka ah dhibaatooyin baa ka taagan gobolada bariga Ceelaf Weyn dhibaato ka taagan Tukaraq dhibaato ka taagan isla galbeedkan gobolada Awdal iyo Salal ee Boorama dhibaato ka taagan dhibaatooyinka isa soo tartaraya waa kuwa halkee ku socda halkee ka socda saameyn intee lag yeelan karaan marka loo eegayo amniga iyo horumarka Soomaaliland walaal horta waan kula qirayaa Tukaraq Soomaaliland in Soomaaliya soo weerartay aan iska caabinay maantana nabadgelyada ay cid inaga jecel inaga ina jira dhinaca nabadgelyo ay jirayso Ceelaf Weyn waniga hore kaaga hadlayo waxa weey waa dad walaal ah waa loo gurmaday iyadana inay halka ku afjaranta ayaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka rajay awdal laakiin dhibaato ka jirta anigu ma aaminsan waxa la ariyo awdal ka jiray ma jirto khayr ba awdal ka jira dawladnimo ka jirta marka inta bariguna way iska soo afmeermaysaa awdal waxa la ariyo wax jiray ma jirto Soomaaliland guul iyo gobonnimo xisbi ahaan u rajeynayna ka siyaasi ahaan gobolka Awdal baad ka soo jeedaa waxaad hadda leedahay dhibaato saa u buuran kama jirto gobolka Awdal arinta dila iyo wajaale saameyn intee leeg way ku yeelan kartaa dadka mise ma ahin baabad soran kartaa dhibaato la boomboonimiya walaal waxa ku sheegaya horta dhibaato la boombooniyo maaha shacbiga dila waa shacbi reer Soomaaliland waa dad cabasho keeni kara waliba waxaanu anagu xisbi ahaan ku amaanayna inay qaabkii ay nabadgelyada u ilaaliyeen qaabkay u mudaharaadeen oo baxnimo ay ka muuqatay iyagoo tuulo ku nool waliba waa dadka la jecel ka qabay inay laameyda ay wax yeelaan banaanada waxa weey dhagax yaala taayirada ku gubay waa dareen ay run ahaantii ay muujinayeen marka waxaan aaminsanahay inay ahaydun khilaafad u dhaxeeyay bulshada halkaasi iyo wasaaradda beeraha wasiirkuna uu ka hadlay lana dhameeyay wax alla wax mushkilad oo taalaana ma jirto de waxa dila ka dhacayna awdal oo dhan ma saameynayso maamulkii dawladnimo noo dhisan dhaqankii iyo dadkii deegaankii baa jooga marka wax weyn oo wax laga dhigo walaal gabagabadii su'aasha ugu dambeeyay ku weydiinaya waxay tahay Cabdinaasir anoo horey kaaga soo weydiiyay saluuga siyaasadeed gobolada Awdal iyo Salal halka ugu dhow hadiiba dadkaasi tabashadoodu meel gaarsiisan waayaan xal loo heli karaa maxay tahay halka awdal waa Soomaaliland awdal baa lagu dhameystiray Soomaaliland inay joogto jirto qaran ahaato cid awdal wala jecel badan ma jirto tabashadana kolba waniga kula bini'aadam baa la yahay dadkeena kolba marka ka dambayso koraya dhaqaaliyan baa loo koraya deegaan ahaan baa loo koraya tabasha ma dhamaanayso ma jirto heer laakiin waxa muhiim ah kolba inta la hayo aynu heshiiska ku nahay in cadaalad laga sameeyo marka xalkuna wuxuu noqon doonaa in dadkani sii wada jiraan in cadaalad la sameeyo ba ku xidhanta kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Ucud oo maanta wareysi gaar ah kaga qaadaynay isla gudaha magaalada Boorama kamarada quruxda badan leh waa Idaah Maxamed Cabdilaahi ano Nimco Cumar Xuseen halkii idin kala socodsiinaysay waxaad ka daawanayseen Bulsha TV Boorama dhanka habeynta iyo qurxinta waa Shacay Maxamed Kahin aniga gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdinaasir waxaan idin ka tageynaa intaanu barnaamij lamid ku kulmi doono nabad galiyo